kalfadhigii maanta isugu yimaadeen golaha wakiilada Soomaaliland ayaa waxa isugu khilaafeen mooshin ay dhawaan soo gudbiyay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland mooshinkani waa ku aadanaa shirkadaha soo dejiya sidaalka waxana xildhibaanadu sheegeen in ay golaha wakiilada Soomaaliland habeenkii xalay la soo dhaafay ay qaateen lacag laaluush waxana ay ugu baaqeen oddadka hantidhowraha guud ee Soomaaliland iyo oddadkuba inay soo galaan golaha wakiilada Soomaaliland xildhibaanadan oo ku eedeenaya baarlamaanka Soomaaliland inuu qaatay lacag laaluusha waxa hadalladoodii ka mid ahaa عمر شافي تلفزيون كعالمي قابض عصت 24 تيفي مقالة أرجيسا.